madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madobe ayaa khudbad sanadeedkii si ku aadanaa sanadkii la soo dhaafay 2016 kaga warbixiyay waxyaabihii ka dhacay deegaanada jubbaland iyo sidoo kale dhinaca horumarka arrimaha ammaanka dhaqaalaha iyo sidoo kale maamul wanaagga madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madobe oo khudbad dheer ka soo jeediyay guriga martida jubbaland ee ku yaalla duleedka magaalada kismaayo waxyaabaha uu sanadkani maamul goboleedka jubbaland doonayo in uu ka qabto deegaanada jubbaland kaas oo ku hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta dib u dhiska iyo sidoo kale dib u soo celinta deegaanada ka maqan gacanta maamul goboleedka jubbaland ay xilligan gacanta ku hayaan ururka al-shabaab waxaana uu madaxweynaha jubbaland inta khudbadiisa uu waday inta badan ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka soomaaliya iyo sidoo kale dejinta siyaasad ay ku midaysan yihiin deegaanada jubbaland 2017 ilaahay uu noo bilaabay hana gaarsiiyo nabadnaa noo gaarsiiyo wax badan baan isleenahay aad xaqiijisaan haddii ilaahayna kow xoreynta deegaanada maqan iyo tegitaanka caasimadii ay lahayd jubbaland inaan tagno waan ku hawlgalla xoreynta deegaanada iyadoo ciidamada inaan tababarannay insha allahu ilaahay inaan ka sugno inuu naga garo nala garab galo waa shayga noogu muhiimsan ee aan maanta doonayna inaan xoreyno deegaanada maqan 2016 waxaan bilownay soo celinta qaxootiga waxbaa laga soo celiyo UNHCR waan isku diidnay dowladda federaalka waan isku qabsannay ma ahayn waxaan anagu ka hadlaynay qaxootiga lama soo celinayo bal waxaan si cad u sheegnay inaanu doonayno qaxootiga soomaaliyeed gobol kasta uu ka yimid iyo deegaan kasta oo ahaa maanta jubbaland inay qaadi karto lana dejin karayo marka laga fiiriyo dhinaca saxda aanu fakarayna laakiin annagaa dadka iyaga u baahan human resource dad ahaan baan ugu baahannay maanta dhallinyaradan shaqaynaysa kulli waa dadkii qaxootiga wax ku soo wada bartay doorashadani doorashooyinka hore way ka kulushahay way ka lacag badan tahay way ka lagdin badan tahay arrin waa xaajo adag wey waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada yuuna noqonin qiimayntu iyo kambeynka socdaa hebel muxuu lacag haystaa iyo codkii meequu ku rabaa ee ha noqoto qofka intii lala fadhiisto in la qiimeeyo lana war qofkaani muxuu soo kordhin karaa muxuu qabanayaa ama ha noqdo mid jooga ama ha noqdo mid cusub oo imanaya ama ha noqdo mid hore u joogi jiray waxay u baahan tahay in miisaan la saaro qofka oo qofkan capacity-giisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu soo kordhinayo ee laga taxadaro oo laga cararo masalada lacagta inay noqoto qiimaha wax lagu qiimeynayo ama miisaanka wax lagu cabirayay inay lacag noqoto aada baan uga digayaa arrintaas waa arrin soomaalinimada ku xun waa arrin dowladnimada dhib ku ah waa arrin natiijo xumo keeni doonta hadday lacag noqoto dee ninka lacagta marka hore lagu dooranaya deyn buu waddanka gashaday deynta sibu soo ceshanay yaa u diiday kaxildhibaanka milyan iyo 500 ku bixiyey ma waxaa u malaynaysaa sanadka mushaharka xildhibaanka 140 iyo xoogaa buu noqonayaa milyan iyo 500 kursi bay ku baxday muxuu uga jeedaa maxaana looga jeedaa lama karan kara waa waddan deyn la gelinaya qof waliba rabo inuu yidhaahdo waan kasoo tayidi waan kasoo gudanaya haddii marka xildhibaankii oo hadalka madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland uu maanta khudbadiisa kaga warbixinayay waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ayaa ku soo beegmaya xilli abaaro xooggan ay ka jiraan deegaanada jubbaland isla markaasina ay qaybo ka mid a deegaanada jubbaland ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeyo dadka xoolo dhaqatada iyo weliba ururka al-shabaab maxamed khaasim cali waxar tv-ga caalamiga star magaalada kismaayo